waati waxaa loo wanaagsan daawadaya meel kasta oo adduunyada dacaladeeda kaga sugan tihiin ku soo dhawaada warkii telefishinka qaranka somalilan oo idinka imanaya magaalada hargeysa. Qodobada wararka inagu doorkadoodna waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo madaxweynaha dalkaasi soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan ku yeeshay waddanka tuqriga, kulankaasoo qayb ka ah wadahadalladii labada dal ee somalilan iyo soomaaliya uga socday halkaasi. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda somalilan doctor cali yuusuf ayaa furay kulan lagu gorfeynayo sidii iskaashi buuxa looga yeelan lahaa xaaladda kasii daraysa ee deegaanka dalka. geesta kalena guddiga joogtada ah ee golaha guurta ee jamhuuriyadda somalilan ayaa kulan la yeeshay guddida wanaag furista iyo xumaan reedista, iyadoo kulankaasna lagaga wada hadlay sidii xeer looga soo saari lahaa shakhsiyaadka aflagaadada u geysta diinteenna suuban ee islaamka. wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi maraykanka john kerry iyo madaxda waddanka shiinaha ayaa kulan ka yeeshay sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda sii horeysa ee labada dal ee koonfurta kuuriya iyo waddanka waqooyiga kuuriya. madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo madaxweynaha dalkaasi soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan ku yeeshay waddanka tuqriga, kulankaasoo qayb ka ah wadahadalladii labada dal ee somalilan iyo soomaaliya uga socday halkaasi, iyadoo kulanka ay labada madaxweyne yeesheenna laga soo saaray qodobo sida uu ku soo warramayo wariyahayaga noola socda waftigaasi xamse cali bulbul oo warka nooga soo diray magaalada ankara. madaxweynaha dalka jamhuuriyadda somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo waftigii ballaadhnaa ee hogaaminayay socdalka ku joogay magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga ayaa maanta waxay kulan ballaaran la yeesheen madaxweynaha dalka soomaaliya, kulankaas oo ay soo qabanqaabisay dowladda dalka turkiga. ugu horreyntii madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo madaxweynaha dalka soomaaliya iyo waftiga ay kula hogaaminayeen ayaa waxay kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka turkiga, kulankaas oo isagu furay. inkastoo warbaahinta aan loo ogolayn kulankaasi, ayaa haddana wararka telefishinka qaranka waxay sheegayaan in madaxweynaha soomaaliya mudane axmed siilaayo u sheegay madaxweynaha dalka soomaaliya iyo dalka turkiga inay soomaaliya xaq u leedahay inay gooni istaagto oo ay noqoto dal madax banaan. kulankaasi dhinaca soomaaliya waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaasha xisbiyada kulmi ee ucud, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee soomaalilan iyo saraakiil kale. dhinaca kale, madaxweynaha soomaaliland iyo madaxweynaha dalka soomaaliya waxay si wada jira kulan la yeesheen madaxweynaha dalka turkiga cabdulla gowd, kulankaas oo isna saxaafadda aan loo ogoleyn marka laga reebo sawiro kooban oo ay ka qaadeen mas-uuliinta kulanka la yeeshay madaxweynaha dalka turkiga. dhinaca kale, madaxweynaha soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo iyo waftiguhiisu waxaa la filayaa in kulan ballaaran ay la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka turkiga rajab dayib erdogan. madaxweynaha soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaayo la yeeshay waxa uu sheegayay inay soomaaliland xaq u leedahay inay gooni istaagto oo ay madax banaanato. si kastaba haatee, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono go'aamadii kasoo baxay shirkii magaalada ankara dhex maray dalalka jamhuuriyadda soomaaliland iyo dalka soomaaliya. xamse cali bulbul iyo cabdulaahi suudi, magaalada ankara. gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada jamhuuriyadda soomaaliland doctor cali yuusuf ayaa furay kulan lagu gorfeynayo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka xaalufinta deegaanka oo fara baas lagu hayo, sida uu warbixintani nooga hayo wariye ridwaan caydiid. guddihoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada ayaa soo qabanqaabiyey kulankan lagu gorfeynayo wadatashiga amuraha deegaanka heer qaran iyo sidii loo horumarin lahaa. kulankana ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano, aqoonyahan, dhallinyaro iyo khubarada deegaanka. guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada soomaalilan ahna ku-simaha guddoomiyaha golaha wakiilada doctor cali yuusuf axmed oo furay kulankan wadatashiga ah ayaa ka warramay doorka shariifka ee goluhu ka ciyaaro horumarka adeegyada bulshada iyo taageerada ay la garab taagan yihiin ilaalinta iyo dhowridda deegaanka. in ay dadka ay xeerka u dejinayaan ay soo arkaan waayaha ay ku nool yihiin, deegaanka ay ku nool yihiin, sida ay u nool yihiin inay soo arkaan waa waajib saaran. saad ogtihiin ilaahay dhulkan aynu ku noollahay, noolaha ku nool wuxuu ka dhigay wax isu miisaaman. haddii bini aadmigu una khalkhal gelinna
nolol fiican ayaa lagu noolaanayaa. Xoolahan kala duwan, cayayaanka, dhirta, daaqa, dadka, waxaasoodu way isku wada nool yihiin. xildhibaanada guddihoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada xildhibaan axmed ibraahim haybe iyo xildhibaan axmed ducaale iyo xogayaha golaha wakiilada cabdirasaaq siciid ayaanle ayaa ku dheeraaday xogwaranta amuuraha deegaanka iyo xaaladaha ay kala soo kulmeen deegaanadii ay xogororinta ku mareen ee waddanka isagoo guddoomiyaha guddihoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada siciid maxamed cilmi sharaxaad ka bixiyey caqabadaha hor yaalla horumarinta deegaanka iyo sida habboon ee lagu horumarin karo deegaanka maxamed muuse cawaale guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ee neeraad ayaa hoga tusaaleeyey tallaabooyinka lagu yarayn karo xaalufinta dhirta iyo deegaanka iyo sida ay ummadda reer somaliland waajib ugu tahay badbaadinta deegaanka gabagabadii kulankan qorfaynta ah ee lagu ilaalinayo wadatashiga deegaanka ayaa laysku weydaarsaday su-aalo iyo talooyin lagu horumarinayo deegaanka waddanka geesta kalena guddida joogtada ah ee golaha guurta ee somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida wanaag furista iyo xumaan reebista iyadoo kulankaasna lagaga wada hadlay sidii xeerar looga soo saari lahaa shakhsiyaadka aflagaadada u geysta diinteena suuban ee islaamka sida warkani loogu hayo waryahayaga garas guddida joogtada golaha guurta ee somaliland ayaa kulan kula yeeshay guddida wanaag furista iyo xumaan reebista xarunta aqalka guurtida taasoo guddida wanaag furistu kala hadlaysay guddida joogtada ee golaha guurtida sidii xeer xanshaxmarina loogu soo saari lahaa shakhsiyaadka ku aflagaado diinta islaamka waxaana kulankan horeyn ka hadlay guddoomi ku-xigeenka guddida wanaag furista iyo xumaan reebista sheekh cali yuusuf isagoo tilmaamay ujeedada guddida joogtada ugu yimaadeen tahay sidii xeer anshaxmarina loogu soo saari lahaa shakhsiyaadka ku aflagaadada diinta islaamka sida dincayga sidoo sheekh arrintan ka hadlayna waxay inay guddidu noo samayso sharci lagaga duulo dadka waxaa ku dhaqma sharcigii lagu xukumi lahaa waayo maxkamadi waxay leeyihin dee hindian baylor koolun baa halkan yaalla uma hayno wax imaka aynu maaragtay arrintaa haddaynaya inaanu wax kaga qabano marka guddida waxaanu ka codsanay inay soo saaraan oo nagu taageeraan sharci lagaga qabto wax arrintaa iyada dadka diinta iyo ilaah iyo malaa'igta ah iyo nebiga guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada mudane cawil xuseen axmed ayaa dhankiisa ballan qaaday inay guddida u gudbin doonaan golaweynaha sidii looga soo saari lahaa xeer anshax marina oo lagu anshax mariyo dadyoga ku axad gudba diinta islaamka isagu arrintaa ka hadlayna waxay yidhi marka waxaanu leenahay annagoo ciddii saaka hawshan ka qaybisay dhammaanteed u mahadnaqayna saxaafaduna ay ka mid tahay waxaan nagu ogaataan inaanu idinla shaqaynayno hawsha aan noo keenteenna waxaan u bandhigaynaa golihii goluhuna inuu markaa wixii uu idinla qabanayey ka hawlgalo insha allahu waanu rajaynaynaa waa mahadsantihiin samatariyeer iyo maxamed jaama garas telefishinka qaranka somaliland magaalada hargeysa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda somaliland doctor cabdi awdaahir iyo wafdi ballaadaha hogaaminayo ayaa kormeer ku soo maray saarayaasha deegaanka xoolaha ee aroori oo koonfur galbeed kaga beegan magaalada burco iyadoo halkaasina ay ka socoto mashruucan xoola naaxinta sida uu wararkani noogu hayo wariyahayaga noga soo warama magaalada burco cabdistaar cabdilaahi sabri kormeerkan oo ujeedadiisu ahayd habsami socodka ay shaqada dhismahaasi u wadaan shirkadaha qandaraaska ku qaatay dibudhiska seerayaashaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha jamhuuriyadda somaliland doctor cabdi awdaahir cali waxaana uu tilmaamay in seerayaashan ay yihiin kuwa dawliya qarankuna uu leeyahay looguna talagalay in lagu baxsado xilliyada abaaraha doctor cabdi awdaahir cali waxa kale oo uu si cad u beeniyey warar muddooyinka ugu dambeeyey ku jiray bulshada dhexdeeda oo ahaa in wasiir cabdi awdaahir cali uu iibiyey seerayaashan kana iibiyey ganacsade carbeed waana kan wasiir cabdi awdaahir cali inaha waxaan halkan aan doonayaa inaan uga faa'iideeyo inaan u sheego kelmado la buunbuuniyey ama barobogaandha ay leeyihiin halkan waxaa loo xidhiyaa nin caraba oo loo xidhiyaa ma jirto aljaabiri loo xidhiyaa ma jirto cid kale oo la siiyey ma jirto cid braafid oo gaar u lahay ma jirto waa seerayaashii caanka aynugu ahayn ee aroori ee qaranku lahaa ee ummaddu lahayd ee shacabku lahayd cid kale oo la siinayaana ma jirto aniga iyo xamirtiina runtii waxaa noo nasiiba inaanu maanta ka qayb galno halkan
oo aan nasiib u yeelanay 20 sanadood kadib iyadoo cid kale gacanta ku haysay in Ilaahay nagu guureeyo inaanu bilowno shaqada halkan ka bilowno maanta insha Allah ta'ala way dhamaansaa dadku waxaan doonaa in amniga ka shaqeeyaan dadku waxaan doonaa in horumarkooda ka shaqeeyaan manfacan waxa leh dadkaale dadko dhan baa wada leh waa garan doontaan insha Allah ta'ala marku dhamaado faa'iidada ay leedahay gudoomiyaha gobolka Togdheer Ahmed Umar Haaji Cabdullaah Xamarci iyo gudoomiye ku xigeenkiisa Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle ayaa iyaguna si cad u ballan qaaday inay dhammaan seerayaashii xoolo daaqeenka ahaa ay ku soo celin doonaan gacanta dawladda ugana digay xilligan cid kasta oo manaafacaadsata in ay yihiin seerayaashaasi kuwa qarankani leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan laana ay uga furfurtaan waxaanan ugu boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer ku nool inay wada jirkooga iyo ilaalinta nabadgelyadooda iyo wuxuuda qabsigooga ay halka ka sii wataan si runtii taasu ay u noqoto inaynu horumar gaadhno waxaanan idinka ballan qaadayaa gobol ahaan iyo maamulkaba iyo wasaarad ahaanba in dhammaan seerayaashii gobolku lahaan jiray aan ku soo wada celin doono wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka gacanta dowladda waxaan leeyahay hawshaana meel kasta oo ay ka bilaabato waanu gelaynaa waanu bilaabaynaa sida dadweynuhu ogaadaan waxaanu taagannahay xaruntii ex ahaan jirtay livestock ee qaranka ee gobolka Togdheer regionkan mid ka mid ah iyadoo gobolku lahaan jiray 27 seere xukuumaduna ay ballan qaaday 27 seereba inay dib ugu soo celiso seerahoodii si loo badbaadiyo lafdhabarta dhaqaalaha ee qarankan u leeyahay ama sarwada keliya ee uu qarankan inta la huba leeyahay xoolaha nool seerayaashan arooriya iminka la wada dhismahooda ayaa waxa uu dhan yahay 60 kilomitir oo isku wareega kaasi oo muddo dheer ay dad shicib gacanta ku hayeen xilliganna dadka shicibka iyo xukuumaddu ay isla qaateen in seerayaashani ay yihiin seerayaal qarankani leeyahay cabdisattaar cabdillaahi cali tv-ga qaranka soomaaliland burco daawadayaal wararka kale ee aan idin haynana waxaa ka mid ah uqaal iyo madax dhaqmeedyo ka soo jeeda guud ahaanba gobolka Gabila ayaa maanta taageero ballaaran u fidiyey hadalkii ka soo yeeray salaadinta beeshaasina ay sheegeen inay taageersan yihiin hadalkaasi isla markaasina ay sheegeen in loo daba fariisan karo oo keliya salaadinta jirkaasi jiraayda madax dhaqmeedada iyo odayaasha deegaanka gobolka Gabila ee maanta ku qabteen magaalada Gabila ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay si diiran u soo dhaweynayaan hadalkaasi ka soo yeeray salaadinka isla markaasina ay sheegeen in keliya loo daba fariisan karo go'aan kasta oo ay leedahay beeshaasi salaadinta ka soo jeeda waanu idin taageersanahay aad iyo aad baanu idin aydsanahay madax dhaqmeedada iyo misle hadday shir qabanayaan iyo haddii guddi ay samaynayaan horta dee madax dhaqmeedka salaadinta iyo nabadoonnada madax meel laga salaaxo ka horreeyaa ma jiro waxa weeye annagu guddigaa hore ee la sheegayey waxaa salaadiintu ka qabtaan ka qabna annaga oo kaa ku taageerana salaadiinta waxaan leenahay horta golka hore salaadiintaanu taageersannahay waxa salaadiintu ku talisay baanu taageersannahay taasaananu ma aragtay aqbalaynaa laakiin waxaan leenahay wardeelaha waxa matala salaadiinta iyo cuqaasha baaqa ay soo jeediyeen baanu taageersanno xaqa baaq kale oo jiraa haba yaraatee waxba kama jiraan cimcaandheeg ibraahim tv ee qaranka geebilay deegaano ka mid ah waddanka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa si weyn looga dareemayaa waxtarka raxmaadkii guuga ee dhawaaka hortay dalku uu ka soo saaray sida warbixin umurta ku saabsan loogu hayo wariyahayaga cabdiraxmaan muuse cumar roobabkii guga ee dhowaan dalka ka curtay ayaa si wanaagsan looga dareemay guud ahaanba Soomaaliland deegaanada Boodaale iyo deegaanada la xidhiidha ayaa ka mid ah deegaanada sida wanaagsan raxmaadku uga da'ay sida uu noo sheegay Ayanla Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha tuulada Boodaale oo TV-ga qaranka xaaladda deegaankaasi uga waramayay Ilaahay ta uu noo shubay roobkii guud roobab badan oo wanaagsan baanu helay maanta Ilaahay mahadi baan ku jiraa waa nolol subaxay dhulkii ilaashay noo yeeshay waxa noo dhibaato badan imika biyihii oo arihii fadhay oo abaalguudkaasi ku dhacay oo weli daadadkii aanay soo kordhin bulshada xoolaha iyo jawiga deegaankaasi ayaa raxmaadka gugu ka muuqda waxana xoola dhaqatadu ay noo sheegeen in ay xooluhu u dhaleen roobabkii curtayna ay kaga bixeen abaartii soo martay
محمود علي او كميدا جيرجيرياشا ديغانكا بودالي انو كولو كولاني ايا شيغي ان دولكو برواقي هاي كاسي او حسي ان سند كان روبكو كوغو او كاسو هرمري حلقي لفيريي ان كاستو سنده هوري اي ديغان كاسي ساميسي ابار سو مرتي والله حالة ديغانكو اميكا مركي هورا وحي كوشيرتي غير اميكا سو نمعيلا هوي ان روبكو او داي بحي سو قالا حالك روبكو هلين او يسكونا فين ادنو في عينهين والا عافيماد قفا هذه انا ولن معيسين وجهي لباد اسمها اسبيتال كديمير كمغالده غبيلي ايا سر رسمي او برامي حروت غوبلكاسي مغالده غبيلي سدو كوسو ورماي وريي نمعان ديب ابراهيم وجهي لباد اسمها اسبيتال كديمير كمغالده غبيلي ايا ماتا سر رسمي لو بلاباي غدوميها اوركم متتوعين تا سمكال كيسه حاجه موسى علمي ايا سر رسمي او شاعيي ان غودهان باي بلابين وجهي لباد اسمها اسبيتال كديمير كمغالده غبيلي اسنا مركاسنا اي با قوتريا قرب جوجت ري سومالان يا ganacsatada ree Soomaaliland ugu baaqaya inay ka qayb qaataan dhisidda isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabeelay xulno gaadho 10 kun dollar iyo sirka caafimaadka la sii sheegay 10 kun dollar waxa halkan baaq u jeedinaa aanu dareyna dadka u dhashay Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabeelay walaalka sanna mashruuc inta leeyahay iyo hawsha ka socota waana dar ilaahay qof kasta wuxuu geysto waa sadaqatul jariyah waa wax waligiiba uu soconaysa in walaalada badan yahay hadalkaan si balaarin maayo xubna kamida qurba joogta haweenka ee ku sugan gobolka Gabeelay iyo waliba haween dooro iyaguna halkaas iyada loo kooban ka jeediyay iyaguna sidoo kale baaq u diray qurba joogta ree Soomaaliland isla markaasina ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkaasi mayorka magaalada Gabeelay Shaciib Maxamed Muuse oo isna uu kooban halkaasii saaku gobolka Gabeelay Yuusuf Ibraahin Geeti oo soo hadal kooban halkaasii ka jeediya ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaan loo baahan yahay shacabiga reer Soomaaliland ay ka qayb qaataan isbitaalka weyn ee dhismihiisu uga socdo magaaladaasi Gabeelay qurba jooga reer Gabeelay ee dibadda ku maqan inta dhamaantood waxaan ka codsanaynaa inay kuwa reer Gabeelay hadii tijaarta hadii qurba joogta ay hor galaan Soomaaliland iyo qofkii muslimna ee caawinaya dhismahan dadka masaxda wax uga niman yihiin in ay ayagu hormood ka noqdaan maxaan dheeg Ibrahim TV qaranka Gabeelay wararka aad ka hayno gobolada dalkana waxa ka mid ah kulankan oo lagu naqishayo ganacsiga yaryar ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhaxmay jaamacadaha Burco iyo Amooda kulan qoomeedkan oo ka qabsamay hotel Deero ee magaalada Burco ayaa waxa ka soo qayb galay duqa degmada Burco iyo ku xigeenkiisa ardayda jaamacadaha Burco iyo Amooda iyo macallimiinta labada dhinac kulankan dhaxmay labada jaamacadood ee Amood iyo Burco ayaa waxa gacan taageero ka geysatay qabsoomidiisa iyo suurtagalnimadiisa shirkadaha Deero Group, Dahabshiil Group, Kaah, Beder iyo waliba dawladda hoose ee degmada Burco gudoomiyaha ardayda jaamacadda Burco Cali Axmed Cabdullaahi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay ujeedada kulankan labada jaamacadood duqa degmada Burco iyo hormuudka ardayda jaamacadda Amooda ayaa iyaguna goobta ka hadlay hadallo dardaaran u jeediyay ardayda inagoo Burco University inta aan halkan ka tagno second time-ka inaanu Amood University aan tagno warajeen insha Allah waxaan arkay jaamacadda Burco soo weertahay waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dhismaha halkaa ka sii wada wadaa oo dhanka hanuuniya mid kale hanuuniyi soo gabagabeeyay ardayda yara waxaan ku boorinay hadda Amoodeed inay soo sharxaan oo dawladda hoose la wareegaan way soo sharxeen way la wareegeen waxa ku xigeeyay inay soo sharxaan baarlamaanka oo ay la wareegaan kulankan uu ujeedadiisu ahaa isdhexgal iyo aqoon kororsi dhexmara labada jaamacadood iyo xiriirka sokeeye ee ka dhexeeya labada jaamacadooda ayaa waxa uu ku soo dhamaaday jawi degan iyadoo ardayda ka socotay jaamacadda Amoodna magaalada Burco si ballaaran loogu soo dhaweeyay imaanshiyahooda
عبد الستار عبد الله علي تلفزيون قناه سوماليلاند برو تاو يا ولد ودل لغا سوتار وحرده تلفزيون قناه استوديو في مغالنا هرغيسا xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka John Kerry iyo madaxda dalka Shiinaha ayaa kulan ka yeeshay sidii xal looga gaari lahaa colaadda sii horeysa ee labada waddan ee jaarka ah ee Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka John Kerry oo booqasho rasmi ah ku tagay caasimadda dalka Shiinaha Pekin ayaa kulan uu la yeeshay madaxda dalkaasi waxa uu kaga hadlay xaaladda curadeed ee u dhaxaysa labada Kuuriya. Mr. John Kerry waxa uu ka dalbaday madaxda Shiinaha inay xoog saaraan sidii xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka loo qaboojin lahaa iyagoo oo aad dowladda ay aadka isugu dhow yihiin xukuumadda Pyongyang cadaasna markaasi ku saari karta sidii ay u joojin lahaayeen hanjabaadda iyo gantaaraha ay tijaabinayso. Hase yeeshee Mr. John Kerry oo shir jaahil la qabtay dhiggiisa Koonfurta Kuuriya ayaa ugu digay Waqooyiga Kuuriya inay joojiyaan tijaabooyinka gantaaraha xambaara madaxyada nukliyeerka isagoo ku tilmaamay xukuumadda Pyongyang madax aan mas-uul ka noqon karin xafladda hubka halista. Geesta kalena madaxweynihii hore ee dalka Masar ayaa mar kale la horkeeray maxkamadda sare ee dalkaasi oo ku taala caasimadda waddankaasi magaalada Qaahira. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa maanta maxkamad la soo taagay taasi oo ku taala caasimadda dalkaasi ee Qaahira kadib markii uu qareenkiisu ka qaatay Racfaan maxkamadda oo hore ugu xukuntay xabsi daayn. hase haatee dembiga lagu soo oogayo Mr. Mubaarak iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa ah lugti ay ku lahaayeen dadkii ku dhintay kacdoonkii xilka lagaga tuuray xukuumaddiisi oo imika laga joogo ku dhawaad 2 sano iyo badh iyadoo oo dadka ku dhintay kacdoonkaasi lagu qiyaasay in ka badan ilaa 800 qof. kiiskan haatan maxkamadda kaga socda Xusni Mubaarak ayaa lagala socon karaa telefishan qaran oo si toosa u soo gudbinaya iyadoo aan la ogolayn in hulka maxkamadda ay cidi fadhiisato sababo dhinaca amniga ah oo la adkeeyey awgeed. intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Soomaaliland oo idinka soo tabinayna studio uga yeeya magaalada Hargeysa. war kale waa idinla socodsiinayaa anigu ah Munir Axmed Cigaal. intayn mid lamid ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.